سند كان عصب إيه إسلام كا وحنا هذا اللذو دي كم دها بسم الله الرحمن الرحيم مقعد يقول عبد القادر اسماعيل عمر سند كعصب اسلام كو سو دوينيا وا سند كيني وا سند كي اسلام كا واي سند لا كلب ولا سو دويا مره سند كيني انو نوغ دوناادو سند لا كلا ايان جعلahay سو نو دوينو وايو وا سند عصب او فرحد iyo bashbashi barwaaqo ino wata wa saasan ayan leeyahay soo dhaweynayna sanadka cusub. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Xafsa Axmed Maxamed. Sanadka cusub aan soo dhaweynayna ummada Islaamka waxaan leenahay hambalyo. Waxaan salaamayaa sanadka cusub madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka, madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne kuxigeenka iyo marwadiisa, tananka ciidanka qaranka Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taan, kullukum dadka oo dhan intii aan garanayn magac garanayo. waan salaamayaa salaad cusub wanaagsan dadweynaha Soomaaliland waxaan leeyahay salaadkeed cusub ee islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saara jaamac abdullaale liidhaahdo waxaan soo dhaweynayaa sanadka cusub ee haajiriyada islaamka waxaad ka warantaa sanadkii hore waxyaabaad ku xasuustaa ma jirin sanadkii hore wallaahi waxyaabo aan ka xasuusto dadhibi ma jirin waxaan wanaag ahayn masaki ibraahim maxamed gureya kala san tv hargeysa Soomaaliland